wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddiisu wax ka bedeli doonto qaabka ay canshuuraha u qaadi jireen, isla markaana ballan qaaday inay bil kasta mushaharkooda heli doonaan shaqaalaha dowladdu. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho Fartuun Cabdinuur ayaa umurtaas eegaysa. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta kulan la qaatay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in wax badan laga bedeli doono habka canshuur qaadis, kaas oo uu ku sheegay in aysan horumarsaneyn isla markaana lagu sameyn karo wax isdabamarin. Si taas looga fogaadana loo baahan yahay in wax badan laga bedelo qaabka haatan loo qaado canshuurta dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale ta sheegay in shaqaalaha dowladda mushaaraadkooda ay heli doonaan bil kasta, ayagana looga baahan yahay in ay waajibaadkooda shaqo ay gutaan. Waxaa soo saaray
برتون عبد النور تي في كلسن مقالة مقدشو.